kulankan ay isugu yimaadeen wax garadka iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee galmudug iyo doorashooyinka maamulka oo dhawaan ka bilaaban doona magaalada Dhuusamareeb ayay odayaashu ka soo saareen bayaan ay dawladda Soomaaliya iyo dadka reer galmudug ugu jeedinayaan fariin ku saabsan sida ugu habboon ee doorashada loo wajihi karo odayaasha ayaa ugu baaqay dhammaan badhinacyada ay khusayso inay dhismaha maamulka ka hormariyaan dib u heshiisiin lagu mideynayo beelaha wax ka dhisaya maamulka galmudug bayaankan waxaa saxaafadda u akhriyay afhayeenka odayaasha dhaqanka Cabaas Muuse Aynab annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha cayr ee deegaanada galmudug kadib markii aan si iswaraysi dheer ka yeelanay arrimaha ka soo cusboonaaday deegaanada galmudug nambar 1 waxaan si kal iyo laab ah ugu soo dhaweynaynaa magaalada madaxda dowlad goboleedka galmudug ee Dhuusamareeb annagoo ah bah iyo boqor beelaha deegaan galmudug dhammaan nambar 2 waxaan soo jeedinaynaa in maamulka dhisidda laga hormariyo dib u heshiisiin iyo isku xirka walaalaha dadka walaalaha ah ee wada dega galmudug nambar 3 in arrimaha masiiriga ah ee reer galmudug laga tala geliyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada galmudug waxaan soo jeedinaynaa in dhinacyada ku hawlan arrimaha maamul dhisidda galmudug ay ka fogaadaan wixii bulshada kala fogeynaya ee aan u adeegaynin danta guud qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa si kooban u faahfaahiyay ujeedka dhabta ah ee bayaankooda halna waxaan leenahay aayaha dhaqanka aayaha doorka dhaqanka uu leeyahay waxaan leenahay ha loo ogolaado dhaqanka doorka uu leeyahay doorku waa dhaqanku waa kii wax dhisay waa midka wax dhisi doona ha loo ogolaado waxaan leenahay ha la soo dhawaado damaca fog ha la daayo markii danta guud la helaa danta gaarka la heli doonaa danta guud ha loo shaqeeyo soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed oo galmudug ka dhaxaysay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada dalkiinni ku soo dhawaada magaalada madaxdiinni dhista gobolkiinni weeye sharaf uu leeyahay waa laynka rabaa waad u dhalateen siyaasiga uu noo dhis qoo dhaaya xerada ilaahay baan kugu dhaarinay culimaa u diinka u dhisa ilaahay baan ku dhaarinay ummadda u shaqeeya aada siyaasiga u tihiin ood wax u barateen inta siyaasiyahay odayaashii uquusha u shaqeeya danihiina qabsada soo dhawaadan idin leenahay waxaan kale u soo jeedinaynaa galmudug dadka ka soo jeedo xildhibaanada iyo sanatarada iyo muxuu ahay wasiirada iyo ganacsatada iyo waxgaradka isugu jira inay dalkooda iyo dadkooda gacmaha ku qabtaan waxay qabaan iyo waxay doonayaan oo danta khaaska inta xagga iska dhigaan taasna waa u soo jeedinaynaa dalnamada iyo dadnamada qof kastaa danta uu rabo ka dhex weynmayo waxaan rabnaa in muxuu ahay si adag galmudug salka dhulka loogu dhigo waxgaradka galmudug oo gundhig u ah dhismaha maamulka galmudug ayaa isha ku haya qaabka loo wajihi doono doorashooyinka maamulka